saldhig oo saldhigiisa mas'uul ka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda u sugo ayaa asiga bahal ku noqday booliska waxaan ahaa 73 baan qortay booliska ilaa maanta waligay taariikhda waxaan arkin waayay nin taliye saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaya marka ay weydiisana caadi ka taabo taliyeena Cabdiri kuley askarta caadi ka taabo taliyeena Cabdiri kuley waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhiga uu sameeynaayay wadan gudoomiye garsoore ee maxkamadda sharafta leh ahdiga Umar bin Khattab fal noocaan oo kala dhacay jamaaca ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum waa dileen Umar bin Khattab dhammaantood intay ka qayb gasho dhan tiirku geeyay waa toogtay mudan gudoomiye meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasi cabsanaayeen qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo kamid inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran mudan gudoomiye waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran tan oo kale maxaa ku qoran John Wilkie aa ku qoran Red Label ayaa ku qoran marka dhalooyinku waa kuwaana White House ka isticmaaleen habeenka watan mudan gudoomiye Tejeris ayaa la yiraahdaa waa qamro mudan gudoomiye Jack Beans ayaa la yiraahdaa iyana waa qamro oo goobta laga soo qaado wax wali dhow ma ahan waa ku dhawaad konton xabi wama saada waaye cagaartan waxaa la yiraahdaa black and white black and white la yiraahdaa goobta ayaa laga soo qaaday waa nuuc ba nuuc ay ku dhiibay macnaha markii aad gacanta la sii gasho nuuc nuuc soo arkay macnaha mar gudoomiye tan waa mid haddii aan soo bandhigayay waxaan dhan waxaa laga soo raray qolkiisa iyo saldhiga uu maamulay qolka marka saldhiga waxaa ku yaalo laba qol uu saxdo taliyaha saldhiga uu degan mar walba taliyaha magacaaba ayaa dego saldhiga dhexdiisa iyo qolkiisa dhexdiisa qolku dhex degan yahay macnaha saldhiga laba qol ku taalo inta kalena waa saldhigii iyo dadkii lagu xiraayay waa saldhiga banaankiisa iyo saldhiga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa lag soo dhex qaado hayaabaha waxyaabihii lag soo dhex qaado waa saldhiga dhexdiisa marka ay weydiisana caadi ka taabo taliyeena Cabdiri kuley askarta caadi ka taabo taliyeena Cabdiri kuley waa booliis waa taliye dhamaayo saldhiga waay saldhigiisa dhexdiisa ayaa qamrooyin buuxaan isaga ayaana leeyahay la dagaalan isaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto xafiiska xeeraalinta keena oo maxkamadaha isaga ayaana cabaayo dhalooyinkan waa meesha waxaa laga soo qaaday gurigiisa dhexdiisa iyo meesha uu ka degan yahay saldhigaas waana waxa uu Cabdiri waana konton dhalo xafiiska ayaan soo bandhigi doonaa marag muujinta aan hayna kamid tahay sidoo kale iyagana waa qiraal waxay leeyihiin anaka ayaa Cabdiri waa dhalooyinkaas tirada badan waay markhaatiyaalkii la hor keenay iyo cadeymihii dambi muujinta iyo isugu jiray sawirrada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhageysatay dhammaan markhaatiyaalkaasi documentiyaas marka la isku daro waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhiga uu sameeynaayay mas'uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn waa wax fantastiga weligay booliiska waxaan ahaa 73 baan qortay booliiska ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waayay nin taliye saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaya waa aadanaha waxyaabo cajiibka mararka qaarkood lagu arko waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin wax lama barin adri tuur waa la soo qabtoo lagu soo dhexdaray taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'ira meesha ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorsheysan waxaa taas kuu daliila mudan gudoomiye qaabka uu u fuliyay falkan qaabka u fuliyay kuu daliila mudan gudoomiye wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalin dhan waa ka leexday falkan inuu fuliyo wuxuu isku aadistay haween oo dadkii ay wada seexdeen
oo qof kasta gurigiisa ku nagaaday oo ay muxuu aha magaalada mugdi tahay ayuu afduubkii sameeyay. Waxaa kale oo ku daliila mudan gudoomiye khatarta uu leeyahay eedaysanaha markii uu afduubkii sameeynaayay wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka buliiska Soomaaliyeed, wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka buliiska Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan oo maskaraatiga ah. Wuxuu ka tashay Muumin Taylor, sida hadda CCTV-ga meeshaan ka daawateen. Habeenkaas habeenadii ka horeysuu tagay, lacag $15 uu diray horumarisa, 10 kale hal saac kadib uu diray, transactionkeeda waa soo bandhignay, background-kooda dhammaan waa baarnay. Qof ku howlgali jiray ma jirin face mask. Habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto. Mudane gudoomiye, markii marxuumku la afduubanayay waxaa la saartay baabuurkii qoslay, baabuurkiisu saartay, laakiin talihiisa liga waayay. Waa la yaqaanaa baabuurkiisa wuxuu sameeyey, taargadii ayuu ka furay, taargadii lagu yaqiinay wuu ka furay si aan raad loogu helin oo lihin talihiisa liga waa cidda marxuumka afduubatay. Mudane gudoomiye, wuxuu ka waday degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Hilwa, wuxuu geeyey Garis Baley. Waa dareemi kartaan waddo dheer waaye, jackpointiyo badanaa ku yaallo, se ku suurto gashay marka inuu jackpointiyadaas dhaafo. Waxay ku suurto gashay taliye sallig waaye, kabtan uu labisan yahay, dareeskii uu labisan yahay, waa la yaqaanaa. Markuu jackpointiga soo istaagabo, askartii buliiska salaanaysiina waa ixtiraame, wuxuuna leeyahay maxbuusaan wadaa si yidhi u wadaa, saa darteed hal ii fudeediyo. Wuxuu geeyey Garis Baley, wuxuu ugu talagalay markuu meeshaas geeyey in yacni maadaama degmadiisa laga yaqiinay degmo ka fog inuu geeyo, meel uu soo sahansaday oo ay deegaanka dadka degan ay ka fog yihiin ayuu geeyey. Wuxuu ugu talagalay waxay tahay mudan gudoomiye xabadda dhacaysa in aysan hay-adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabadda dhacaysa maxay tahay aan la dhihin, saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyey. Mudan gudoomiye, intaas markaa fiirisid waxay caddaynaysaa madda khatuuratihi, sida uu halis u yahay eedaysanahaas. Waxaa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn kuu caddaynaysa mudan gudoomiye, meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay waana uga soo tegay. Xitaa wuxuu ugu talgalay dadka ehelka ah inaysan helin, dadka deegaanka helin bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorsheystay ceelka jaceylka meesha ku yaala inuu ku rido, laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas habeenkaas ka horeeyey iska xiray meeshaas maadaama dad badan ay ku dhaceen. Mudan gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taliyaha saldhigga, taliye saldhig waaye, isagaa kasoo shaqayn jiray maxbuus iyo eedaysane iyo crime, asaa ka daba tegi jiray, markaan asaa dembi galaya, wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin, aan la daba kicin, aan la arkin, laakiin Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Mudan gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, axdigii Cumar bin Khataab fal noocaan oo kala dhacay, jamaaco ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum, waa dileen. Cumar bin Khataab dhammaantooda intay ka qayb gashay oo dhan tiirkuu geeyey waa toogtay. Hadal marka waa la weydiiyey, marka dadkii way weydiiyeen, waxay dhaheen, Cumarow, sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf? Markaasuu wuxuu yidhi, low tamaalaa calayhi ahlu sancaa laqataltuhum jamiican, hadday reer ahlu Sanco dhan ku heshiiyaan dilkaas, kulligooda waa loo tooga lahaa. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Reer Muqdisho dhan hadda xamar inta ku nool, hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulinaa, waa loo toogana. Culimmada marka ahlu fiqiga, hadalka Cumar iyo ficilka uu sameeyey ayagoo tixraacaya, ayay dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in hal qof loo tooga karo dhororof, macnaha loo goyi karo, ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hal shardi ayay u sameeyeen oo ah inuu jiro heshiis, in falka heshiis lagu yahay. Saa darteed eedaysanayaashan heshiisha ku ahaayeen, waxaa daliilku waa in heshiis ku ahaayeen eedaysanaha maqanaha ah, waa ninkii fangareeyey dilkan, waa ninkii lacag ku dhawaad $1,000 ku bixiyey in marxuumka la dilo, waa marxuumka markii taleefanka khadku ku jiray markii la dhacay asaa dhahay akoonkan ma ahane akoonka kale ka fiirsha, markii la dilay lacag $100 uu soo diray oo hoteelka lagu seexanay. Muxuu ahaa bastoolada dilka lagu geystay mudan gudoomiye? Waxaa iskale eedaysanaha maqanaha, iskale liibaana, iskale markuu dalka joogo asaa isticmaalo ID card been abuurahu wadada ku maraa oo wasaaradda caafimaadka ay leedahay, markii uu baxna qosla ay ugu tagaa, bastooladaas ayaa dilka lagu fuliyey.
waxa ku soo haray eedaysanayaasha kale shanta ah dhamaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumki ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen waxay geysteen Garis Baaley si wada jir ah u dhaceen si wada jir ah u dileen si wada jir ah arxan darra ah ay ugu soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meedkiisa si wada jir ah nadiif ahayn ugu soo noqdeen waxa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas waxa intaas ku dheer eedaysana qoslay waa ninkii lacagta $1,000 ku qaatay ku dhawaad in marxuumkaas uu afduubto uu dhaco uu dilo sidoo kale waa ninka naqshada dejiyey qaabka loo fulinayo falkaas ninka dejiyey waa sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamayaqaan oo lacagaha kariptada qof yaqaan sida loola baxo in loo baahan yahay maadaama lacagta la bixi rabo uu yahay lacag karibto ay tahay mudan guddoomiye eedaysana xasan dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay dabagalay subaxii habeenkii falka la fulinayay subaxeedii waxaa loo diray lacag $15 ah qoslaya u diray transactionkeeda waa soo bandhignay shidaal uu ku shubtay muuqaal uu duubay oo uu leeyahay meeshaanaan ku jiraa waa kanaa ninkii gurigiisa hortiisan taaganahay uu jiifaa yacnii dabagalkiisii xogtiisu soo gudbinayay sidoo kale wuxuu sameeyey akoon perfect money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacay akoonka lacagta lagu shubi lahaa markii dilka la geysto la soo noqdo waa ninkii warta muxuu ahaa ku tuuray laptop-yada marxuumka uu lahaa mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh cadaawe yacni marxuumka laga helay meedkiisa muxuu ahaa Garis Baaley cimaamadii ku duudoobnay ninkii iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo muuqaaladu TikTok uu ku isticmaalayay waa soo bandhignay isagaa iska leh saa darteeda marka mudane guddoomiye dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas tan ugu darana ugu anshaxuna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamaddan soo bandhignay khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiga laga soo qaaday qoslay guriga uu ka jiifa laga soo qaaday mid ka mid ahna baabuurkiisa laga soo dejiyey habeenkaas uu cabsanaa dhammaantood qaraale ku yihiin arrintaas taliye saldhig oo saldhiggiisa mas-uul ka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa isaga bahal ku noqday marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray laba jeer marna qaraxa dhaca wadada ku xirantay uu la xiriiray marna tarasbitaala lagu qabsaday uu la xiriiray intaas maxay tahay taliye saldhig waa degmada uu isaga degan yahay taliye ka yahay wuu miciin badan macna dhowr jeer uu lacaga weydiistay lacagihii waa la siiyey ninkaa marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinayay inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meedkiisa ugu soo tagtid meel qashina arrintaas waxay caddaynaysaa halista uu yahay eedaysanaha saa darteeda mudan guddoomiye fiqhiyan waxay iqabtaa culummada in hal naf loo toogo karo dhowr naf saa darteeda xasan dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay waa jaajuuskii soo jaajuusay inta kale waa inta fulisay liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey saa darteeda maxkamadda sharafta leh iyadoo xeeraaliyaha iga dambeyn doona waxaan codsanayaa inaan maxkamaddu kusoo wareejiyo in lagu xugumo dil toogashaha laba eedeysane oo si wada jira dilka u fuliyey waa eedeysanaha koowaad dhamme cabdifataax maxamed xasan quslay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo lasoo sharaxay oo dhan sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaatay waa cadda arrintaas waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaha lagu xukumo labo eedeysanaha labaad maxamed cabdi maxamed qoone waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo nambar saddex ninkaa ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa dubay kusoo dawooda dabagalkii iyo balaayadan dhan la soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga racday ee qorshaha dilkaani waxaan dhan in waqtiga ninkaas oo galaya sheegane waa eedaysanaha saddexaad liibaa maxamed cumar asagoo maqane maxkamadda waxaa ka codsanaynaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto eedaysane xasan maxamed siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey sidoo kale lacagtii laga distay isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah waa eedaysanaha afaraad maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey dhiiqada isaga ku tuuray waa uu ka qayb ahaa waa uu dabagalay akoon ayuu sameeyey isagana waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye inay dil ku xukunto labada eedaysane maxamed cadaawe cali iyo yaasiin cabdijaamac oo doorkoodu ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen waxaan codsanaynaa iyagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsi daa-in ay maxkamaddu ku xukunto eedaysanaha ugu dambeeyo waa eedaysanihii gacan siiyey eedaysanaha saddexaad oo damiinka ka ahaa
سنوها كعسنين أقول بدي أنقصه إذا نيم حكمتني يقول حكمت كم ضمان